بيعيو دمكو ودمكو يا عيا يا لغة اللي يعي دايكو فأنكو رين خيرات بيعيو دمكو ودمكو يا عيا يا لغة اللي يعي قرطنا وتمي تذكرين توبيا دولة دودة شعلو عيد دودة تريالا قرطنا وتمي تذكرين توبيا دولة دودة شعلو عيد دودة ارحمنا وديدو دميران سنلو دنيا بارو جيرو لغو دا هايوه يا ارحمنا وديدو دميران سنلو دنيا بارو بسم الله الرحمن الرحيم ورجال وحالي رضا أحمد عبد الله محمد كونو مقعدير أحمد جير وحنا جافنا كاونتي وجير وكينيا إن ماركت وحنا لسه ذا قدي أدو بلارسن وإلى لحظة قف قاريو oo ka socda Kenya oo maarif madax fara badan ayaa socdaan ee odayaal fara badan oo qoysas fara badan oo Soomaaliyeed ka socdaan oo reer Kenya oo reer Waqooyi Bari ee mabda'a socodana waxa weeyaan in aan u soo gudbino wararka beesha oo degoodiye bilad hadda ka hor u siiyay madaxweynihii hore oo Kenya Uhuru Kenyatta sanadka 2019 oo bilada markii la bixiyay kadib muddo kadib ay imaaday een hadda kor fursad loo helin asiga lagu soo wareejiyo ayaan u imaanay in maaragti aan ku wareejino wabarka saasan u soo boqonay jigjiga een magaalada jigjiga maxaa ku aragtay maanta een si qiimo badan aan ula soo dhaweeyay runtii een dawladda een deegaanka Soomaaliyeed oo hoggaaminaya walaalkeen Mustafa Umar ayaa aad noo soo dhaweeyay een Mustafa naftinkiisa iyo wasiirintiisa een waxaan ula soo dhaweeyay si aad iyo aad u qiimo badan een marka een abaal ayaan ka sheegnaa waan ku mahadsanahay xirlaasi warkii qiimihiisu waa laga hadlay ee kulli waa maqashan socodka inuu wuxuu ku xisaabsan yahay wareen waxaan maad weyn u celinaynaa madaxweynaha gobolkaan sidoo iyo wasiirintiisa iyo talweynaha ay noo soo dhaweeyeen tan labaad socodka inuu wuxuu ku xisaabsan yahay waa ka waraysiin sanadka 2019 markuu ahaay waxa socod noogu imaaday wabarka war Cabdille iyo gurtidiisa la socdaan Kenya imaadeen si sharaf leh lagu soo dhaweey madaxtooyada wadanka waqtigeeda hoggaaminaya madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dadweynaha Kenya si wanaagsan ay ku soo dhaweeyeen waxa la sii bilad weyn oo wadanka Kenya qiimo weyn kale oo looga taragalay actually dadka dignitaries ka oo weyn muddo aan u qaadatay tii marka maadaama laba wadan lagu kala nool yahay laakiin dad qaraabo leh yaan soo qaadnay ina wabarka lagu wareejiyo anagoo mareyna madaxweynaha Greenkan marka midan leena waxa way waafaansantii wadanka waxa ka jira wax la dhaha xuduud ba jira laakiin xuduudkaas waa fikrada uu ku dhisan yahay Soomaalida halka degan ku halkaas degan xarir weyn ba ka dhaxeeya wadaninimo iyo qaraabanimo marka baad weyn baan cilinaynaa waxaan filayaa socodka ina kii ugu dambeeyay ma noqon doono halka sidoo kale aan ku imaadi doonaa si dhaqan baan ku imaadi doonaa si dawladeed baan ku imaadi doonaa waana ku mahadsantiin alxamdulillaah maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay anagoo joogna magaalada jigjiga waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad Allah subhanahu wa ta'ala waxa kale oo mahadcelinaynaa dawladda deegaanka oo hoggaaminayna walaalkeen Mustafa Umar si fiican ayuu noo soo dhaweeyay bulshada si fiican bay noo soo dhaweysay aad iyo aad bay ugu mahadsanihiin saay walaalaheen xilliba ama gabanaga xilliban akhlaa u sheegeen maanta waxaan u imaadnay marti ku nahnay magaalada jigjiga
ونص عنا بلد شرفكي أبهن أبوبر لسيي وكينيا لوسي نيروبي مدعوينة خوري وكينيا هوري كنياتا أيو كشرفي مادام مرك نيروبي جوا لووريتشن وياي ما أنت أنا ويمت إن بلد شرفكي أن دولدة لجان كان كوريجنا سفة أبوبر أسير لووريتشي بلد شرف كنا وبلد آد آد وغير مبضن دولة كينيا مرهر وأومد علينا حدنا أومد علينا محايل وقيموين باي نسيان أنغا إيو ديغان كامبا بريتو إن شاء الله حفلة الوادع دون تا بلا شرف كن أوديغا لغو ريجيو وحالو سي وحاواي وأودي أو أمان كود دالايا داقان كود دالايا أساقنا ووار نمدي سنة ماهين باشا دوغو دي كلي وحا ووار نمدا وباشا عدوال بو سوماليت ماشان أحد دقنا دينا دي رجن كان سومالي حد دقنا دينا kenya had degnaad amesha joogamba waa uu warka soomaali inkastoo beesha dugudi ku dhashay marka anaga alxamdulillaah arintaas aan u soconaa aad iyo aad baan u faraxsanahay labada wadanna inaan isku xirno maxay yeelan anaga xildhaama xilmana iyo odayaal laga soo doortay annahay wadanka kenya xariirka labada dhinacba inaan muujino waa muhiim waan ka bilaawna culture ka diplomacy ga iyo xolbinaan aan kor u qaado